madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa saaka dhigay xafad cusub oo ay magaalada Kismaayo ka hirgelin doonaan ganacsato Soomaaliyeed Balan Estate waa magaca xafada ay ganacsatada doonayaan in ay ka dhisaan magaalada Kismaayo iyadoo xafadana loo dhisi doono hab casri ah isla markaana ay u dhameystirnaan doonaan dhammaan adeegyada muhiimka ah bulshada ganacsada shirkadda Kisma Limited uu ka mid yahay Sheikh Maxamed Cabdi Umar ayaa qorsheynaya in xaafadan cusub ay ku soo biiri doonto magaalada Kismaayo iyagoo soo bandhigay naqshada ay noqon doonto xaafada waxaana xaafadan cusub laga hirgelin doonaa nawaaxiga xeebta Kiboro ee magaalada Kismaayo Nuux Abdulwahab Maxamed waa maareeyaha shirkadda Kisma Limited waxa uu sheegay in xaafadani ay u dhameystir doonaan adeegyada muhiimka ah bulshada sida waxbarashada caafimaadka biyaha ayna u sameyn doonaan wadooyinka iyo dhammaan waxyaalaha looga baahan yahay in ay xaafad yeelato isagoo intaa ku daray in nabadgelyada xaafada ay noqon doonto mid la isku halayn karo waxaan doonayaa halkan inaan ku soo dhaweyno Balan Estate oo shirkadda Kisma Limited ka dhisaysa magaalada Kismaayo oo estatekii ugu horreeyay oo magaalada Kismaayo laga dhiso si aan la idmo wuxuu ka kooban yahay estatekani ilaa 200 oo guri oo laba qaybood ah waxay leeyihiin iskuulkoodii goobtii ilmaha ku cayaari lahaayeen iyo garoonkii wuxuu leeyahay suuqii ay xaafaddu ka adeegan lahayd oo wixii dhan loo dhammaystiray wuxuu leeyahay masaajidkii iyo malcamadii loogu talagalay in lagu cibaadaysto diintana lagu barto jidadkiisii buu leeyahay street lightkiisii oo solar uu leeyahay sewer systemkii buu wada leeyahay oo qulacaddii qaadaysay buu leeyahay korontadii biyihii oo dhammaystiran buu leeyahay nadaafaddii ammaankii oo isku wada xiran buu leeyahay waxaan rajaynaynaa inay tani u noqoto magaalada Kismaayo tallaabo ka mid ah tallaabooyinkii ugu horreeyay dhanka horumarka loo qaado waxaan rajo badan ka qabnaa intaa wax ka dambeeyana in dadka maalgashiga diyaarka u ah magaalada inay isii maalgashtaan waxaan ku soo dhaweynaynaa mudane madaxweyne iyo ugu dambeyntii madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam iyo Sheikh Maxamed Cabdi Umar ayaa si wada jir ah u dhigay dhismaha xaafadani iyadoo madaxweynuhu sheegay in arrin lagu farxo ay tahay waxa uu ku booriyay ganacsatada kale in ay ku dayadaan kuna tartamaan horumarinta dhulkooda hooyo ربنا استعان على مرضيه ودينه السلام على سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام الله بركيه اسمها بلعنا سن شركه انا دسيسو بلن استيدينا وحنا اد او سي فرحسناي علمنا مساجد لو اوغاي اني قرحنت يا بلعنا يا اسمها كقيب قاتان يا هرمريتا ودنكا فعلا شركه ان وريان دسيسنا وحنا اد رجينيا الهنا او بريا انه يدنا waxa ay ka rabaan iyo wara ka siiyo dadkana ay noqdaan kuwo kamid dhaliyo faa'iidadaas wax badan ay u tarto waxa hadda ka hor dhib badan uu ka jiray dadka gaar ahaan dibadda jira gacanan aan minahay buu xusoo dirsanaya oo waxa ku oranaya boosiga waxa hal boos baa arkaysa shan qof lix qof laga gaday inay helaan marka dadku meel ay dib ugu soo noqdaan iyo guriyo dhisan oo sharcigood inaan cid ku haysanin oo kadibna ay talaabo hore u sii qaada waxaan isleeyahay wax guul ah dadkiina amaanadoodii ay ku gudan karaan tan marka waxaan isleeyahay waxay horgal u noqonaysaa dadka qurba joogta soo noqodkooda carruurtooda inay la soo noqdaan ay helaan waayo hadda intan aan arkay waa dhismo mutakaamil ah oo masaajidkii iskuuladii suuqii aan nolosha ay ku haysteen dibadda ay ka helayaan taa macnaheedu wuxuu keenayaa marka gacan aamina oo culimadu la yaqaan dhul sharci ah oo aan beri lahayn laba qof oo 200 qof kale laga sii gaday standardki ay yaqaaneen oo sidoodii oo noloshu ay uga soo toogan karto culimuhu ay oranayeen xaqiiqda lana ugu wada waxaan isleeyahay waa wax soo kordhay guula shirkadana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu iyadana iyagana riyadooda siiyo riyadana ay ku riyoodaan oo u hirgeliyo anagu dowlad ahaan waxaan rajaynaynaa inaan arrintaas qayb weyn ka qaadan doono hadii Ilaahay yiraahdo aan rajaynayna haddii hadda kan hir galo inaan shaqaalaha dawladda iyo xildhibaanada iyo kulligood aan wada guriyahan oo kaliya shirkadahan aan ilaano dhiso iyagana aan saaso kala yeelo marka Cabdi Abdul Shariif Koonfur Galbeed TV magaalada Kismaayo.